iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey si xawliya ay u socotay aymashruuca tayeynta shaqaalaha dowlada somalilan oo ay gacanta ku haysay hay-adda shaqaalaha dowladda somalilan dhowaana la bilaabi doono tirinta shaqaalaha ayaa ku kolan howleed muddo laba maalmoodo uga socday xarunta shaqaalaha dowladda somalilan lagu falanqeynayay siyaasadda qabya qoraalka lagu maamuli doono tartanka kaalmaha bannaanaada iyo kartida lagu soo geli doono waxaa lagu soo gebagabeeyey isla xarunta hay-adda shaqaalaha jamhuuriyadda somalilan waxaana halkaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka socday hay-adda shaqaalaha jamhuuriyad mlauu hogaaminayo gudoomiyaha ha-adaasi sharma gele ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ha-ada shaqaalaha dowladda somalilan samakgele iyo sidoo kale mas-uuliyintii kulankaas kasoo qeybgalay waaaaaaeeainaynu gebagabayno amaanuwejigadoo ia eyneaaaaraaraomeebuoaooaawaaga aab

what is there in the report perhaps what would be needed mr chairman is facilitation that they get to be trained a little bit more because we didn't cover all the aspects of the competency framework especially for the customized uh, competency reports they are different for every bi -Rahman, Star TV, Kargisa.